magaalada muqdisho waxaa kulan soo dhaweyn ah lagu sameeyay maayarka degmada la sacaano ee caasimada maamulka SSC qatumo abdirrahiin ali ismaaciil soo dhaweynta ayaa waxa uu sameeyay dhalinyarada beesha faqashine waxana munaasabada ka qayb galay masuuliyiin xilalka haya qatumo saraakiil ciidan culimaadiin nabadoono haween iyo qaybaha bulshada ee beesha waxa si weyn kulankan oo sidoo kale ahaa isxaqureysi looga hadlay halganki la sacaanood ee dadka deegaanka ay ku go'aansadeen in iyagu ay ismaamulaan dadkii iyo masuuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa ku amaanay maayarka la sacaanood kaalintii uu ku lahaa halganka deegaanka looga saaray maamulka Soomaaliland iyo in dadka reer SSC qatumo ay u istaagaan ka tashiga ayahooda maayar Cabdiraxiin ku soo dhawow caasimadda magaalada Muqdisho magaaladaadi ku soo dhawow ku soo dhawow dad qalbi furan dad ku suntan ka qayb qaadashada halganki adigu aad qaybta weyn ka qaadatay ku soo dhawow dadkii aad mataleysay ee caasimadda La Sacaano dad ku mataleysay wajiyo farxad leh ku soo dhawow waxaan kaloo runtii Cabdiraxiin Cali Ismaaciil anigu aan intii aan aqaanay ka aqaanay inuu yahay nin aad iyo aad runtii akhlaaq fiican nin aad iyo aad ku suntan halgan iyo weliba sidii ummadda reer SSC qatumo ay u noqon lahayd ummad iyadu wax istarta ummad iyadu noqota ummad la safata ama la mid noqota ummadda kale adduunka iyo kuwa Soomaaliba isbeddelo waaweyn baa ka dhacay deegaankii aynu ka soo jeedno oo La Sacaano u tahay caasimadda isbeddeladaas waxaa muhiim ah dhalinyaradiina inaad la socotaan oo aad ogaataan oo kulli maayarka uu wax inooga sheegi doono isbeddelada in lala jaanqaada loo baahan yahay waxaa imanaya isbeddelo dhinaca maalgashiga waxaa imanaya isbeddelo dhinaca horumarka oo deegaanku lama joogay meeshii la joogay hore loo joogay waa laga soconayaa marka fursado badan baa imanaya mustaqbalka marka dhaqaaluhu uu kor u kaco ee deegaanku uu horumaro oo la xiriira yacni isbeddelada ku yimid dadku way isku tashanayaan iyaga ismaamulaya iyagoo wax qabsanaya innagana dhalinyaradeena waxaa laynaga rabaa dhalinyaradeenna anagu idinku jiraa in lala qabsado oo horumarka imanaya iyo wax soo saarka imanaya la maartay laga qayb qaato kulankan caa wuxuu daaranayaa kulli soo dhaweynta maayarka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil waxaan leeyahay maayar soo dhawow ku soo dhawow caasimadda Soomaaliya ku soo dhawow magaalada Muqdisho ku soo dhawow madalaga jecel yahay soo dhawow maayar kulli Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil maayarku wuxuu ku jiraa mas'uuliyiinta ugu firfircoon halgankii dheeraa qaybta lixaad kale ka qaadatay waxaa la dhahay war magaalo waraaqba ku yaala wax walba miidiya yaalaan aad iyo aad iyo aad ayaa loola socday halgankii dheeraa qaybta lixaad kale uu ka qaatay maayarka nin macnaha dee lagu soo duulay oo kuxiisa unbaas ka keenay dedelkeen unbaan xoreysanay inna wax dheeraada maynu tarin halkaa taasaan ka leeyahay fiqashin iyo lubahantana kulli maanta ma aaminsani dee dad wax kale leeyihiin dad dhuuxooda iyo dhiiggooda israacay unbaan ka aaminsanaan kulli wiil yaabtigii wiil yaawogii wiil yaseedigii waa town marka taana waxaan leeyahay waa sidaa uu sheegay ninkaasi hala sii xeebshiyo hala sii koryaanan ku aaminsanaa nin walba halka ka bektar sidaa sii maro waxaan la idin sheegayaa kolay waxaan u malaynayaa de halkankii ma dhammaan cadowgu halkiisii buu soo fadhiyaa weera soo eegayaa weli marka waxay la tahay taalafsirkeeda dee tababarsho cusub iyo dirdirgelin cusub iyo dhaqaalo cusub unbay la tahay dee hawshu inay kusii socoto waana isku tashi haddeero waxay la tahay dee kolley sida runtii iyo maamulo iyo dowlado kale kuma tirsanina waa isku tashi waan leeyahay abti soo dhawow ku soo dhawow deegaankaagii iyo dadkaagii qaatumo runtiina marka wax dhacaan raggu ma sinaado runtii isagoo maamula oo qiimo ku leh oo dhaqaale ku leh oo sharaf ku leh ayuu wuxuu u xadtafaxaytay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa la wadaago dareenkooda la wadaago runtiina aniga wuxuu igu qorayay qolada Soomaaliland uu mujaahid ba oran jirtay mujaahidka koowaad ee gobolka Sool ayuu igu qorayay Cabdiraxiin aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay ee ku soo dhawow gudoomiye wixii aad deegaankaaga ka qabatay
هدايا هان لهيد اسمها وضن كاغي الديغان كاغا هدايا هان لهيد دقال ايو الدفاعي الرجس كعلين رنتي انت بوحات كولا هذا هاي سمد آدي آدو قيمة بدن انا هو وضا الشقين وحانو كشقين اني نوحي هاي دباتة دي قبل كالسول كالدعضي رنتي اساسي خاتمو لغو سوى الدولي عبد الرحيم وحوها ما يركي مركا شوغي ان رنتي dad ka bulshada adeegay u shaqeynay markaaba qiimo badan buu kulahaa isla markii dhibaatooyinku dhacdeen go'aan wuxuu qaatay inuu dadkiisa iyo dalkiisa badbaadiyo isagoo nin dhalinyaro ah oo rag badan oo runtii ama xilal ka fiican hayay ama ka weynaaba ay runtii ka gaabsadeen waxaan xasuustaa maalmihii ay ugu darnay laf dhabarka deegaanka maamulayay ee fududeeyay wax kasto oo dadkani uma taqaanay awood ku yeelanayo koobka aha hadii SSC dhalatay waxaan dhigi karaa qofka koobaad ee ka dhalatay marka maamulka gacanta ku hayay ee gobolkan isu taagay isagu aha aad iyo aad baan tuu soo dhaweynaynaa qiimo iyo sharaf bu deegaanka inagaba inagu leeyahay isaga rag kale mas'uuliyiinta halkan joogaaba waxaan leenahay awow abti ku soo dhawo caasimada qoliyaha kale reerada cadeeyay munaasabada soo qaban qaabiyay iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa sida ay hawsha u soo abaabuleen iyo dhamaan inta ka soo qayb gashay waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inay idinkuna rag waxa laga yaabaa dhalinyaro badan oo maanta xamar ku dhalatay inaanay deegaankiiba arag ama ku noqon oo iska reer xamaroobeen jeelashu isbedelayaan waxaan u baahanahay in iyadoo halkan magaaladeenii tahay caasimadii in haddana deegaankii iyo meeshad ka soo jeedeen haday horumarkeeda tahay iyo haday dib u dhiskeeda tahay iyo haday wax qabsigeeda tahay ba deeydan ilaawin dhinac ay u tahay ba maayirka la saacanooda Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ka hadlay gabagabada munaasabada ayaa u mahadceliyay dhalinyarada faqashine ee soo dhaweynta ugu sameeyay magaalada Muqdisho waa idin mahadnaqayaa beesha reer faqashine mahad ilaahay kasko aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa daanu reer fiqshiniyaana hayo waxa laga yaaba nin kasta oo reer fiqshiniya inaan hadaan isaga garan waayo aabihi ama ugu baan garanaya arinta dagaalka iyo qoriga oo ma aha arintu iyadoo dagaalkii ku jirtaan oo qoriga ku jirtaan oo ragii uu ku dhimanayo oo uu ku dhintay oo haddana difaaca si buuxda ugu jirtaan oo reer nimo iyo aynu ku qaybsanay iyo xaafad dagaalka oo aad qaybtiina ka soo baxdeen haddana waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa arrinta siyaasiga aad xamar ka haysaan waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa sida aad safaarad weyn aad ugu tihiin dadkii aad ka mid ahayd ee deegaanka iyo maamulkiini iyo qof kasta ama shacab ha ahaada ama mas'uulaha airport-ka ka soo degaada airport-ka ugu taagan tihiin soo dhaweynaysaan niyadda wanaagsan iyo qalbiga aad wanaagsan aad ugu soo dhaweynaysaan baan idinku bogaadinayaa doorkiini waad dheertay زكريا أحمد موسى تي في شبالة مغدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة